bulshadeenu in badan waxay u badan yihiin dadan wax u qorin waxna aqriin in badan oo wax aqridaa ma qortaana baraarugsanaantoodu laftooda dhib ba ka haysta intii lagu guda jiray sanadadii 1907-kii ilaa 1908-kii waxa sare kac uu ku yimid 1.5% heerka wax akhris iyo qorista ee bulshada Soomaaliyeed hase yeeshee burburkii ka dhacay dalka 1991-kii ayaa sababay in hoos u dhac uu ku yimaado heerka akhris iyo qorista ee bulshada Soomaaliyeed 37.8% muddadii ay socotay hirgelinta doorashooyinka golaha deegaanka ee degmooyinka Ufayn, Qardho iyo Eyl PDRC waxay sameysay xog ururin la xiriirta heerka wacyiga bulshada ee arrimaha doorashooyinka iyo akhris iyo qoris yarida codayaasha taasoo laga soo saaray laba daraasadood anigu waxaan qabaa iyadoo laga faa'iideysanay arrimaha hore in lagu wacyi geliyo qaabka codka u dhiibanayaan hanaanka laga rabo habdhaqanka lagu baahan yahay waxyaalahaas oo dhan waxay u baahan yihiin wacyi gelin xog leh PDRC waxay mari doontaa inta badan ama dhammaan degmooyinkaas ay ka dhici doonto diiwaangelintu waxaan ka qaban doonaa wacyigelin waxay la mid tahay diiwaangelinto sida baasaboorka baa xaq u leh inuu qaadatid baa is diiwaangelintana xaq u leedahay wax ku hor istaagi kara wax kale oo xaq aad leedahay ma hor istaagi karto noocay doontaa noqoteen qof aan kaar haysan ma codayn karo bulshadu maaha bulsho hadda ka hor soo madhay doorashay qof iyo cod waa bulsho u baahan in la dareensiiyo faa'iidada ay leedahay in qofku wax doorto lana dooran karo dimuqraadiyadii soo daahday hadda in loo kala hara maahan qofkii ka hara tareenka uu ka dhacay sabahan hay'adda BDRC waxay noo qabatay tababar ku saabsan qaabka aanu bulshada aanu codka ka rabno aanu ugu tagi lahayn ugu soo bandhigi lahayn mabda ayaga siyaasadeed sidoo kalena aanu weydiisan lahayn codka waayo markii ugu horeysay ay ahayd oo aanu cid soo weydiisanayno marka waxaa laga yaabaa annaga oo dadkayaga wax ka doonayna misina inaanan garanayn oo aanan aqoon u lahayn si qaabka aan wax u weydiisanayno sidoo kale waxyaalihii aadka u waaweyna oo aan ku faa'iidnay waxaa ka mid ahaa in aan samaysano dadka bulshada noo weydiin kara cod gabdhaha waxaa leenahay marnaba haysi dhiganina marnaba inaan isdhigan waxba heli maysaan inaan oran baano dooreyna codkooda ku ciil baxaan maxay ahaydee aqoontooda ku ciil baxaan xilliyadii aan wadnay wacyigelinta bulshada waxaa deegaanada Puntland ka da'ay roobab aad u baaxad weyn oo runtii aad loogu diirsado deegaanada qaarkood aan la isugu gudbeen nama aysan hakin roobabkaas muhiimadeedu waxay ahayd inay dadka bulshada reer Puntland ay helaan wacyigelin ku filan maanta waxaan qabanaynay oo aan ku shaqo jirnay maalinta labaad ee shaqada oo si fiican noogu socota halka aynu joog ku suganahay oo hadda joognana waxa weeye kaamka caarshiyaal waxaan ugu nimid si aanu tobar u siino qaabkii ay u dooran qaabkii ay uga qaybgelin lahayn doorashada qofkii goobta cod bixinta buu yimi markuu yimi muxuu qaadayaa ururku wuxuu leeyahay astaan ururka ay horta astaantiisa way inay garanaysaa markii ugu horeysay qofkii saf u geliya waa kaa nambar 1 kaarkii markuu dhiibo waxaa laga hubinayaa buuggii baa la hubinayaa inuu ku jiro warqad yarada loo dhiibiya warqadii markaa loo dhiibo wuxuu calaamadeynayaa xisbiga uu rabo u codeynayo halka warqadda aan hayo waa u jeedaa Soomaa qad buluuga ku qoran Soomaa si fiican baa ugu jeedaa Soomaa waxaa la rabaa muwaadinku inuu hubsado astaamaha meel kastoo aad dooranaysid ururka sortiisa laba dariiqo oo midna ka koreyso midna ka hooseyso dhexdooda caddahay buu leeyahay Soomaa dhexdaasaa la tigsanaysaa marka hal qof baa tahay hal cod baa leedahay fadlan hal meel calaamad hal meel baa saxays halkaas aad oo tigta saaraysa waa halkaas oo kale warqadda saas oo kale lagu siinay astaanta horteeda dadku waa reer Tuulo waxa weeye wacyigelintii waxaan aaminsanahay intii soo xaadirtay
دمان إني فهم سينهين تاس أو أحد أما أكبر غيني إني عدد بدن خساران عدد كاس أو مانتي لبتبادي أدي كرو بقول كيو سجاشن صوب تو عدد كم هايسن وعي جلين أما ما هايسن ضد وح أشيعة أو وح أطل ماما مانتا وحشو ديار جرو بيا وح وقربت هالك أكبر طي إنه وح جان سمه بسم الله وكا صعب كمرك وعي كدر كدر وكا إنه ضد بنا بعد نويمان وأما وقتي وكل عي أما مشغولها إنك عبرينا تلابوين كلي نسيجي وحين رمنا ين إنه سدا إنك عشر كلي نسيجي إنه غريها نجينه ضد كبادية هجينه موبيلا ضوقة شجنة غروبية ضدينه أيه نخ رمنا سيان عد كأنه نوكا خسارة وحبا ضبع ولا نوكا شوي ساكو أصبح مرور نماء مع الخميس عشان لا تكبشة عشان الله كنا عطين صدح ما إن لو بلنا سنة إن كودهان بدل أنا كده عضو دور الشد قف يعد سيجوين كقارن ومرحنا دتك سيف عم بيسوس وبحين نبضون نضع إيو محام كل هذا اسمه ضع إيو واحد ورن جري ما أنت واركتان قف يعد ويا ترى كي ما أنت وعوية ترى أدو سرية أنت الله عضين أيو ما أنت عنو تاجنا أمريكا إلى أي جارسية الحمد لله رب العالمين. ترى شدة دمر فوق حوية وحنقول يعني وحن ربنا دياد دياد ما نوقع بقلي إن الله قدره الدبانة دمر فوق الله قدره يعني سيد اللي يري حد يرنا حد بينوت أيوة وحن حنوخص بينا ندير وسوق عنه. وح جوارك كل يوم كار الله يسعد كويد يستمر بروح والله هو كلا ها. إن شاء الله نود ذلنا. waxaan ku faraxsanahay maanta oo ay 30kii bisha in magaalada Baran uu nooga furmay kala fadhigayay koowaad ee golaha deegaanka degmada Baran inta la yidhi bay nadaacimo ku to dalka iyo golaha deegaanka ugu horeeyay oo Puntland 30kii degmo lagu dhaafarnay sharaf bay noqotay inay 8 gabdhood ku jiraan gabadha gudoomiye ku xeen ku tahayna iyadana sharaf bay noqotay si guud waxaan islahay waxyaabo badan ba qaban kartaa horumarinta magaalada وحوين باكا قوان كرتا سيدا وخبر الشدا عافماتكا ودوينكا لما وحن سلاي هاي انا وح في عنكا قوان كرا حرشين يا اسبدل كي انو دوني ني يو اسحلقان كي انو نيري برشد اذا وحان دوا اذين قمنا انا ان شاء الله نجاه لدونا بيدار سي هوش اسباح حد له وعاد رتين اي بيدار سي سوق بطي وحي نوقف سومي حد الى اي صدح اي صدن دقمو اي نوقف سومي dowladoodii hoose oo iyagu ay soo doorteen gacantooda ku soo doorteen waxay ahayd himila bulshadu aad u dhowreeyeen oo u qabsoontay 24 sano ka bacdi